in loo keenay aqalka sare gudoomiyaha aqalka sare anaga waxaan rabnaa in la sugo inta gudoonkeena ka iimaanayo ama aan xiladan xalisareyno maanta wax kale iskuma haysto waxaan rabnaa xisaabirkii la keeno gudiga gudoonkeena ma qaarisa waxkii wax kale ogaa haba yaraatay malaaniga kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet